مايرك جبلي إنه ينتهى هرتا محياتي دباتك استولو جيستي سجا جيستي دباتك استوكل على سجا جيستي ينتهى صباح قبطان نبره وين إلا هذا واحد كتير تاع سبيتال ينتهى إنه ما أنت إسكت القاضي ينتهى سوا حق قبطي شن عسكري واحد ولد رقمين سي شرعي كفوق ينتهى روحانتي واحد جارسيا نبره ينتهى عسكرته واحد كقبصدين جوينا واحد هيد إنه يلاهدين سوما ما ضو قيبسا علنك وطني ان سواش ماشي تلوح وين ان وطني واحس بي قرن واحس بي ان محايتي شمال لنا ودن كم دا يسانتهي ما يرجي بلي بلوح ويديننا غورتا ان محايتي دستوركا سوغو ما يرجي بليه وصيدا نوغو تمانيو ان سوابتا كانتي انو حير دستوريا وحي شمال لنا ويالا انو كتنتو او يلاهدو قفك وطني وولا ليا انبو قفك وطني راعا الا قبطو هوي ما يرجي بلي hore deegaankii intaas ka soo jeedo oo deegaankayga ah wuxuu hore u sheegay inaannu qof deegaankaas ka soo jeeda aanu maxay tahay xafiisiisa iman karin maanta waxaan halkan kaga hadli doonaa dhacdo la yaab lahayd oo ka dhacday maalintii khamiistii wafdiga musharax abdurrahman cirre hoggaaminayay oo soo gaaray gobolka gabiley dhacdadaasi waxay ahayd inaan magaceeda la yiraahdo ayaan daawud in ciidamada booliska ee gobolka gabiley أي maalintii ay u galeen si arxan daran inantaas waxay gaarsiyeen dhaawacyo aad u xun markii la qabanayay halkan ayay kula wadaagi doonaa muqaalka markii halka inanta la qabanayay maxay tahay inantaas waxa qabtay shan askari waxa loo dhaqmeen si sharciiga ka fog inantaas ruuhanti waxay gaarsiyeen nabro markii la qabanayay inantaas waxa intaas u dheeraa in laga qaftay iyadoo joogta gudaha magaalada Gabiley runtii ilantaas askartu waxay ku qabsadeen ugu weyna waxay ahayd inay yiraahdeen samamaad u qaybisa calanka wadani su'aashu meesha taal waxa weeyaan wadani waa xisbi qaran waa xisbi maxay tahay shumeel lana dhan ku midaysan tahay goortu xisbiga wadani noqday xisbi aan qaranayn aan calankiisa la qaybin karin goorta in dadka aragtidooda la xukumay aragtida dadka waxa sharci u siinaya xeer dastuuriga xeerka dastuuriga wuxuu sheegayaa in qof kasto oo muwaadin u reer Soomaaliyana aragtidiisa si kasto u cabiri karo uu cabiri karo marka bal waxaan weydiinaynaa maxay tahay xadiga inantaasi waxa xukumay oo inantaasi yiri soo qabta maayirka Gabiley waa maayirka Gabiley bal waxaan weydiinaynaa goorta maxay tahay dastuurka isagoo maayirka Gabiley ah وصيدا نوغو تمانيو سببتا كيانتاي إنو حير دستوريا وحي شمال لانو يالا إنو كتنتو أو يلاهدو قفك وداني وولا ليا أمو قفك وداني راعا ألا قبتو تاني واح عيبكو تاي قرار نمدا شمال لان واح عيبكو تاي شرعيان لغاني واح عيبكو تاي دول نمدينا وحيا باك لا أيان درهدا هل كاسي كرد عيوحا كميدها إنان تاس واح حرنايد هبين يمالين مركي لو تيجي إهل كودي تيجين حلبان تيجين inantaas ugu dambeyn wuxuu sheegay saldhigii ninkii taliyaha haystay inaan inanta wax dambi lagu haysan marka farinta halkan ka dirna waxa weeyaan maayirka Gabiley inuu inanta horta maxay tahay dhibaato kasto loo geystay sagaa geystay dhibaato kasto ku dhacday sagaa geystay inantaas waxa qabtay nabar waaweyn ilaa hadda waxa ku jirtaa isbitaal inantaas inuu maanta iska dul qaado waxa weeyaan maayirka Gabiley hore deegaanka inantaas ka soo jeedo oo deegaankayga ah wuxuu hore u sheegay inaanu qof deegaankaasi ka soo jeeda aanu maxay tahay xafiisiisa iman karin dawladda hoose iman karin isagoo hanjabaadda hore ugu jeeday waxa weeyaan maanta Gabiley dhexdeeda intuu askar amro in inaan caara Gabiley dhexdeeda lagu jeejiito oo maxay tahay nabarada intaa leeg la gaarsiiyo oo askar inanta dhaawac intaa leeg gaarsiiso waxa weeyaan waxaanu aragnaa ayaan daro waxaanu aragnaa ceeb waxa weeyaan mas'uul dhan oo degmo dhan maayirka ah inuu maanta heer gaaro inuu dumar ku tunto wallahi runtii waa wax weyn oo ceeb ku ah maxay tahay farinta dambeysan diriya waxa weeyaan ciidanka booliska ma wada cambaareyno booliska ma wada cambaareyno laakiin waxaanu cambaareynaa intii falka geysatay inanta dhibaatada inta leegu geysatay nabarada inta leeg inanta gaarsiisay waanu cambaareynaa waxaanu sidoo kale cambaareynaa maayirka degmada Gabiley inuu dhibaatada inta leeg inanta u geysto oo amarka bixiyo oo inanta sida loo galo waxaan leenahay waa mid dhabar jaba
وقدم بين فرنت وقدم بس أنا هلك كدرنا وحويان ما يركي جبلي دبعت ده وين أنت وجيستي وأمر كيس وجيستي وأنا سكبت القاضي وما سنتي.